ninkii laga itaa run yahay amba maaragtay dee laysku maaragtay layska qafaalinayana anagu saasay noola egtahay dee waa niba maalintii lakala itaa roonaado. Arrinta Fuad Yuusuf taasaan kaga baxayaa. Waxaan arkayay rooda daahir rooda maash oo allah caafiya suu bogsatay oo soo laabantay, laakiin makarafoon lala hor ordayo oo iyaa ku daweeyey madaxweynaha. Dee laleeyahay qofku hadduu xitaa dhaktar galo oo ay dee qofka haddii la diro oo dhaktar loo diro waa waajib qaran oo maanta haddaan Sweden ku aan halka aan joogo aan ku xanuusto oo xaaladayda waxba lagaga qaban kari waayo dhakhtarka ii dhow hadda waa Sweden dhexdeeda in helicopter laygu qaado oo dhakhtarka kale iigu dhow in laga qaban karo loo maleeyo in laygu geeyo xaquuq baan u leeyahay. Marka dadka caalamka dee madaxweynaha uma mahad celiyaana waddanka ay u mahad celiyaan xaquuqdaana waxa leh waddanka iyo waddaniyadda wax qof iska leeyahay maaha. Haddii xaquuq aad dadka siisiin oo xaquuqu lihi dee Fuad baa xaquuq heli lahaa, inta kale xidhan yaa xaquuq heli lahayd ubadka iyo dadka maatida ah iyo inta dayacan iyo inta tabarta yar leh iyo inta caafimaad darada la ilduufan iyo la ildaran iyo inta maaragtay magaalada dhexdeeda ku dareysan baa yaa xaquuq heli lahayd oo makarafoonka aad la dhex mari lahaydeen. Laakiin qofkii ilaahay u gargaara inaad iniguna ka raadisiin dee Fuse oo tidhaahiin dee madaxweynaha ammaan oo u mahad celi waa wax maaragtay aad iyo aad aan uga xumaanay oo abuse bay noqonaysaa in maaragtay dad la haysto oo la abuuseynayo inay yihiin dadka reer Jabuuti. Waa gabadh fanaanada oo xanuunsatay oo waxay waddanka wax badan xitaa ayaa gargaar degdeg iyo gurmo direct ah ma helin wax badan iyo muddo badan kadib ayay maaragtay heshay in la diro, waana xaquuq ay leedahay. Kolkay soo laabantayna makarafoonka lala hor ordo la yidhi madaxweynaha waa inaad aad u mahad celisid. Marka Jabuuti waa taa waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti ee la haystayaasha ah, Ilaahay haynii xorriyad haynii raadiyo taasna intaasaan kaga baxayaa. Ummadda reer Jabuutina dee is-xurayn waxaanan ahayn oon u tilmaamayno. Ma jirto hadal goobaabo fariin wacyigelin waxaan odhan karayna waa nidhi wixii Ilaahayna hadda uu qorana uu qoran yahay, waqtiguna uu qoran yahay. Marka waxaan leenahay uun Ilaahay wax khayr leh oo khayr qaba ummadda maaragtay ha u keeno. Wuxuu ku duufsaday sida ay u baaba'een dowladda carabta afriya wuxuu de ka helay Fuse isaguna Ismaaciil Cumar iyo taliskaasi waxay Fuse ka heleen dagaalada ka socda gobolka iyo geeska Afrika iyo dowladda Khaliijka iyo isbedelada khaldan ee maaragtay ummadda lagu burburiyey kuwaas buu Fuse ka helo. Haddaadii u golaan weydiin aniga isagoona dadkii waxba u hayn de sidaas ayni dambaynaysu yidhaa. Marka dadkii waxay noqdeen laba daran, mid kala dooro ama diktateerkaasi iska fadhiya meesha oo maaragtay ku dhiigeysto isaga iyo maaragtay dhashiisi iyo faamigiisu, amba dee dhibaatadaasa inii dambaynayso isagaaba bilaabayaba haddii isaga la diido dee dabkuuba la galaya. Marka waxaa dhacday ummaddii reer Jabuuti laba daran, mid kala dooro inay ku dhacday waa runo. Dagaal hadduu dhaco dee dad badan xabadu way layn oo way dhimanayaan, laakiin dadku haddaba way dhintaan. Kuwa nool mustaqbal iyo ma haystaan maaragtay wax ay ka dhigtaan ididiile, kol hadduuna qofku caafimaad haysan, kol hadduuna xorriyad buuxda haysan, qofka ganacsatadii hadduu leeyahay goormaa lagu bililqaysan, qofka shaqeeya wuxuu ku leeyahay goormaa shaqada lagaa joojin, madaxweynaha caydaa lagu odhan maxaa lagugu soo dacweyn, ilaan waa lagaa adag yahay oo wax laguma waayeye, goorma xorriyadaada lagaa qaadi. Dee waxaa ka qaylisiinaya ummadda reer Jabuuti aabbiyo hooyada ugu waasheen waa nafi orod bay kugu aamintaa.
marka alla ilaahay waxa weeyaan laba daran mid kala dooro oo yiro halka uu fariistay surunka waa ka u fariistay ama waa idi gubi ama ma aragtay iska kay ogolaadahay idigu dul noolaade laakiin waxa leena waxa ka fiicnaan lahayd dagaalkaba haddii aad tidhaahin dagaal waxa la yidhi horeyba loo yidhi wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho hadduu horow marka haba soo reego haba tabar darnaado haba tukube hadduu horow marku dadka u soo socdo oo wax soo gaadhaya uu yahay oo wax wax ka bedelaya noloshooda uu yahay oo wax jaranaasoonyada cusubi kolba ay soo kobcayaan noloshoodii iyo qoysaskii iyo guryo inay dhistaan inay guursadaan inay qoyska noloshiisu sidii uu ku soo koriyay ilmaha inay ilmaha kale uu wax ka bedelo in ilmihii lagu soo koriyay laxooxisna ubadkiisa laxoox ku koriyo dee haddii uu noloshu isbedelayso waa loo sabri lahaaba sabirku ma xumo laakiin waa nololaan isbedelayn konta sannadood oo sidii gaalka lagaga dhaxlay wax ka liita mooyaane aana waxba kusoo kordhin rajo badanna laga qabin inay wax konto ka sane soo socda xitaa ay wax isbedelaan laakiin waxa weeyaan insha allah waxaan leenahay ilaahay lagama rajo dhigo ummada reji buuti rajada ha dhigina inaad xaquuqdiina raadsatiinna ha ka daalina cidna waa aragta adduunka cid uma maqno cid kasti iyadaa maaragtay danaysanayso oo meeshii ay maaragtay dan iyo mustaqbal iyo ay ka raadsanaysa iyaday u taallaa marka adduyadu waynaga arkaya wadanba wadan inuu muquuninayo oo dalba dal maxaa la dhahaa nin walba dadkiisa iyo dantiisa ayuu ka fikirayaa marka insha allah waxaan leenahay ha seexanina xaquuqdiina usoo jeeda u halgama u toosa ka hadla haddii kale waxa weeyaan waxaa la yidhi culays ama dhagax hadduu kugu soo rogmado de waa layska rogaa haddaa wax ka roga weydi dee ciddiyaha waa la tiirsaday oo wixii aad rogi kartid iyo taalkaagu intuu yahay unbaa lala xarbiyaa marka waan dareemaynaa inuu dhagax nigu rogmaday waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahayna miciin inii keeno iniga rogo iniguna intii itaalkiina aad xarbidiin waxaan kaloon ini dhegaysiinaya video aan halkan ka helay waa ka ninka aan sheegayn dhegaysta waa roda mash aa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 
timaadaa waxaana dhanka ilaahay ka iimanna ma dhaco arrinku ugu dhacay dhibtay waan bukooday xanuunka ilaahay baa keenay waana alxamdulilah shaydaan baan buko gargaarka aan boo sabo dhoofka aan ku dhoofay waa waxa aan mutaystay dowladdeyda dowladdeydaan ka helay waana mutaystay madaxweynahaygaan horta salaamaya marwadiisaan salaamayaa ra-iisul wasaarahaan salaamayaa marwadiisaan salaamaya sacdiye cabdicalinaashe madaxweynahay madaxweynahayga qowlkiisu horey ba u yidhi waad garanaysaa fanku waa udubka waddanka waa ka yidhi gargaarkana waxaa keenay amba orodka xawliga laygu qaaday keligeena maaha fanaaniintan baa la wada qaaday oo aniga iga horreysa waxaan ka wadaa weela hadday tahay waxaan ka wadnaa oon iminka aan ka xasuusinayaa hal waddanka dhan ee waxaa dhibaato iyo tacaddi iyo ka jira maaragtay dad buka oo u baahan gargaar oo meel ay tagaan iyo meel la geeyo iyo aanan wax gargaar helin hal qof hadduu qaado halkaa qofna waa qaylada dadka waxa lagu qaaday oo waxa weeyaan inta nala joogtaan naga yaaciya qaada weeyaan waa sabira ku noolaadaan oo ha wada joogaan weeyaan marka halkii qof uu qaaday buu ilaa madaxweynuhu sheeganayaa halkaa qof ayuu madaxweyne sheeganayaa waa arrintii aan ogaaye ka dhacday baaleyda beebelka waxaa dhacday inuu gabadh yar oo qoladii snaga lodhinayay ee militeerka ay sara kacday ay oo iyadoo wadnihii uu bug dhabanayo qofku markuu hadalku ku cusub yahay hadalkiisa laga gartaa inuu wadnuhu bug dhabanayo naxnaxayo oo tiri dhabarkan ka jabay
buurahan ka dhacay tababar baan qaatay intaas oo sanaan ku jiray maaragtay ciidanka maantana waxa weeyaan gurigii aan deganaayeen ku noolaayeen aan ku aan laxooda laygu soo koriyey ayaan ku hoos yaan ku hoos jirayoonan markaasuu intuu sara kacayuu intuu yidhi gabadha halkaa ka hadlasa cabdalle buu yidhi cabdalle cabdilaahi magal dadkii lagu waqtigii lagu guuray cabdalleahay cabdallo gabadha qaado cabdalle de wuxuu hayay gabadhu ma doktoraa bay haysatay mise jaamacad buu geeyey mise sarfishada waddanka oo dhan ayaa meel looga waayay cabdalle wuxuu hayay qolada nadaafadda ee dhakhtarka masaxdo gabadha masaxaad gee buu yidhi markaas ayaas iyuu iyaa sacabka loo tiriyey baa waana loo wada sarakac waa gabadh waddankeegii joogta oo shoomeer ah oo dhibaataysan waa la garanayaa 2005 way ku jirtaa youtube-ka gabadha yar ee maaragtay reer waxidaabaan ahay 4 mitrley baan galaa waa halkii bay ku jirtaa ilaa iminka kolkaa sacab isagiina uu kaco sacabkii buu isku tiriyey waxaa dhacday in odaygii allah caafiya u yar xanuunsana mar dhaweyd cabdilqaadir ducaale wacays in uu meeshii soo koray oo dadkiisi gobay buu jeediyey gobay cajiib ah oo qaymo leh oo qaayo leh ayuu jeediyey marka waxaa dhacday inay bulsho shacabkii meesha 800 qof baa meesha hoolka joogtay 800 qof baa intay wada sara kaceen maca baarlamaankii maca wasiiradii ayaa sacabka u tumay cabdilqaadir ducaale wacays gobay murti leh oo wuxuu jeediyey taariikha oo waddanka iyo maaragtay uu wax kuma tilmaam ahaa marka waxa meeshii fadhigii ku hadhay ismaaciil cumar iyo dileyti oo brogaraamka dhandaadihinayo oo dadka kasoo horjeeday waxaan ka yaabay wuxuu ka xishoon waayey uu nacab yaxyaxa gabadh yar oo ushaaqiyad ah ushaaqiyad geey ayuu u sara kacay isku sacabeeyey bal dhegaysta nin 800 oo qof ay u sara kacday u sacabaysana wuxuu u arkayaa qof muquuninaya isagoo maaragtay bahdilayo uu u kici waayey labadooda hadda sawirkii haddii aad ka heshin youtube-ka waa lagu jiraan labadooda isagii dileyt ayaa fafadhiga kaga hadhay dadkii waa laga yaabay marka ismaaciil cumar iyo taliska maanta jooga jibuuti adoo dhimanayo ayaad u heesaysaa adoo qowdka ku jira aad u heesaysaa adoo gaajoonayaad u heesaysaa adoo haraadan baad u heesaysaa adoo koraan la-aan aad u heesaysaa adoo caafimaad la haysan baad u heesaysaa adoo waxaad cunto haysan baad u heesaysaa adoo ubadkaagii wuxuu cuno haysan wuxuu wax barta haysan wuxuu maaragtay meel ku gaadha haysan wuxuu mustaqbal iyo shaqo ka dhigta haysan wuxuu caawa dheriga ku rida haysan maaragtay kaaga aamuso ayaad u heesaysaa waxa weeyaan adoo xidhan baad u heesaysaa adoo intuu kaa xidha dadkaaga wuxuu kaaga qaato uu ku xidho uu ku dilo ayuu ku leeyahay ii hees waxaa markhaati inni ah inta agoomood ee maaragtay maad ismaaciil cumar u heesayso ee hoos joogto ee uu ridaha ka soo xidhay ee uu maaragtay uu kolkii dambe kolku u yidhi haa so inay niga adagah way caddaatay kolkuu yidhi ayuu de wax yar siiya laf yar bal inta bal waxaan inii sheegaya allahu naxariiste maxamuud xarbi xaaskiisii kolka laga soo bilaabo faduun allah yarxamu waatay maalintii way dibatay waxa weeyaan haddii ay naagtii boreel oo kale noqon lahayd oo ay noqon lahayd sidii ay boreel ugu dacwiday odageyga ay u dacwin lahayd dee maxamuud xarbi wax badan buu xidhnaa faransiiska qabfaashay jibuutina way ka dambaysay waxa weeyaan wax badanna uu noolaa hadal war aan kuturikuteen iyo inuu sax yahay aan garanayna in iyada intoo diyaarad lagu qaado indhaha laga xidhay lasoo tusay maxamuud xarbi oo god ku jiro oo soo diray hees dowladdii ma labadba dadku ma isku tiirsaday calankii hees u soo qaadayna leeg arrintaana waan haynay marka dadka waxa weeyaan uu agoomaha ayuu maaragtay abuuseeyaa u guumaystaa agoomuhu ii heesa yidhahaa kolku aabbahood iyo odayadooda iyo xaasaskooga ka dilo waxa weeyaan kolka waa isaga laga soo bilaabo miyaad idii tiriya waxa weeyaan yuusuf cali shirdoon xaaskii ka hadhay waad ogtihiin gabadhii ina cabsiiyey islaantiina cabsiiyey ee maaragtay waad ogtihiin xaaskii ka hadhay yaasiin yaabi reerkii kuwa unbaanan kuwaasi barinay ku jiraan ma malayna kuwa astafurullah waxa weeyaan kuwii ka hadhay maaragtay muumi bahdoon kuwii gobayoo ka hadhay kuwii maaragtay ma tiraba male de tira male
انت هو انجرنا ان يكون هو انجرنا ينبا وحلا وحي كهري حاسس ضد الله ضد كي او سياسة هان وانبو كو خارجي عبد البغرانة و و ضد كي ضد كي او كهري اردن بو سوق ورانيا قف كان مركو كل الكتاب سيو اغون نمادة درين سيو دل ماركت ابيه ان محانكو راي انبو شغادة كيريو ايو اساقا او يردا مركا وحوي اسماعيل عمر وانكه وحن ملاين يا دادك حبالها بيكيدوس كجرو اما قبورها كجرو اني حتى اوصو هيسان وواحد عكرو هيس بكسو جيه لان وقفك هدونا ضمير لهين وقف ضميرك كده انتي او واجقاي او جيرين او نولين يه دي وحو كسو جيه كوا حبالو كسو جيه محيكو جيه سلائيه وحاسدين كوا حبالها ينو عرانا يو وليه محيكو جيه سلائيه كوي كلا نولا عدكو جا مغلا يغو جاجوني يغو بلا شقاء يغو بلا كورانا يغو بلا عافمادة يغو بلا ماركت بيئة يغو بلا نظافضة هو اي مولك ايو اي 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 قرغيين يغو بلا بروتكشن هو داتك اي دبك ومالي والبا ان او سيدا او غالي ماركت اي ان علاكو هلي ومالي والبا انتاسو قري اي قبين ايسو مالي تو رب دان انتاسو هنتي اي انتاسو اي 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 خرق ميس او نف اي مالبا اي كوبابا ايس هاسو واكا الله ودي در كيسين مركا اسماعيل عمر كوا حبالها كجيرو بيك دوس ايه يو كسوغا ياو عرونا يا محاي ايقو هيسي لأيهين نين كاسا ربتين انو اسبدل نيكارو نين كاسا ربتين انو هروماري نيكارسيو نين كاسا ربتين انو وحي نيكتارو مركا امد رجو بيتو حالينا الهي نحريس ويديستا نين كان نين كان نحريس كتايا وحا قدام بينا سينو دي هستا قبرك اللقل انو هستا قبرك اللقل ودامان جوغنا قف لو هاسيو رئيس الوزراء الله هسيو مدحوين الله هسيو مدحوين قبل دكتور ودري ما رحت يسوي ويدي هنا يا أمان تله وميكروفون دريو ولي جاي ما أركن ولي جاي ما أركن فهذا يوسف علي واحد ليدي مدحوينها أمان هكو سيد ديني وكاديدي دي. حديد ده حقوق الله أجايو ما حقوق الله أجاي سك ما حقوق دي سلاسيو ما عافية ما تستديم الله قادس كده ما الله أقول هذا عدد كور جبوتي عفمات كي جبوتي ما لو أقول هذا إسكت إنده وحبه بهيم ب ما لو أقول هذا حاسكيس ما لو أقول ويدي كأركي عالم كنا حقوق بلا هذا كوان إلى لنا حق هران كجيرنا وحاسو كل شكايا مركا وحلينا هاي أمد رهيب جبوتي إن دون مركب كيروش كما قرينا يسينا نقلر كحمبار سنايا قوسها إياد نقطين ee wax u gurmado caalamka la waayay ama qowdahan ama maaragtay in telecommunication han ama waa markabkii inaad garanaysiin baan u maleynayaa ama 2000 iyo muxuu aha 7 buuha sala 2000 iyo 6 buuha bisha shanti meelaha ma huwa taariikhdi dan been sheegin badda gunteeda inta ku dhacay ma 10 nin baan sa dhowr iyo 10 iyo 3 nin waxaad mooyaan war loo soo gurmada war halkaasan joogna warna qaskiba goobsi nagu war noloshii nagu cidhiidhi war naftu haddii taa waxay ku dhawdahay war waxa weeyaan warkabkii saas uu nooga cadal war noo soo gurmada way soo dirayaan balka telegramka loo dhinay xitaa ruushki ruush buu markab ragii ruushka iyo diyaaradihiisi iyo ciidamadiisi iyo nukleerki iyo balaayadi waxa la wax u qabtaan umada reejibuuti saasay noqotay marka dadka baad noqoteen dadkii markabka ruushka ku jiray ayaad noqoteen عيد قرمة ذا مهليسين فرنسيس إني ما عاونا يو دولة ذكالي إني ما عاونا يان أفريكا إني ما عاونا يسو عيد والبوح يجيبو سي وحن داونا يما أنت دوكيماتير لغسو سميي إن شان إيا صدن مدحوين أو أو أفريكا أيا الأساسيني أو ماركت أي أساسيني عيد مضا لالها فرنسيس قدنك فرنسيس وحن لغار رهبي أون هالكا عن كعدر دارانيا إن محمود حربي أون كجيرين أو دكولك عن الله محمود حربي إن ملي هيد واسكو وضن بقى ناي اسكو قال عن هاي كما هالله وحن كوضع شن يصدن كام مدحوين الأساسيني محمود حربي كوضه هري صابت وجوه هري أما برد بدن بكوري أنت وجوه بدن وجوه هري صابت وجوه هري إن وحي هاي إن فرانسيسكو ماشان وحى أوروبي إنه أفريكا كم معمله ومعركت إن عد ويسق وقول يهينا وماشى دكتور ود إلين مال ودقيا دون وسارية دب مجلينا يه دون تا وسارية أنا ناخذه ويسقو وطه إنه ودي بتو ربي مركب محمد الحربي وحوي يريد إنكي وحوا سومالي وين سومالي بلاي
سومالي بان شنطة سومالية نيكي كوها بتقييبوها مركا دون توحى لودي بني كان يكون في عنا بيقول كاني كاني شنطة سومالية دي وحكوها بتقي كم في عنا كان الدافي بيقولوا ساسو محمد حربي كو خارجي ناخذها لودي بدون تنوينك أركي وأنا أخذها إيه كدكتور كجيرة إماراتي هدو فرانسيسكو حرية محمود دي لواي إسماعيل عمر هديو ديكتاتير الله دجالمي هديو ديكتاتير ضد كم بدلي هدو أمضى الضنايني محمود فرانسيسكو إسماعيل عمر وقادي ويا ثلاثة يحس بقولي ودون تلقب مع مرو أفريقيا ناخذه قويا إياك أقدم بيا كل قله فرانسيسكو نو كوش خاستها صابت وصل ليك قوين وقسم استيكيس أفريقيا واسلا مركا أمضى رجبوتيه الدنيا ده واحد كبد بعد ده مركا أي أتجر مدهش لكن قفل الدليل يو يسجن وحسكر روج كارلا جر من آن هين واحد كل دمتين واتع ومركا كاروش أديجنا أدس بد بعدين كرين إذا أتجر مدن ويدي مركا واحد لا نهاي إلهي بهلي دهين الله إني كرجارو حدان وريجو إثيوبيا وعن أركي فيديو مارك سي نحن له أو لصور دقي مركا فيديو قبل يا دلنا دقي سنة سين وأنا داون كرتين هذا دوتين لكن وعد عد كاني دقي سنة يا فيديو قاي وحشة يا كل الكشنات توبية مارك مصطفى أكجر ومامولو أو محل ده أدري بابور جرجارة قبل كي عفرت مركا ومليه عفرت أبا ودب لي هذا نهو هداي دبعته كل عضو ودع كرتين لجرجارة لكن واحد سؤال شمسة على السويدين وباهم إن كهل لي وحيته قبل كي ومرحوينها وها بركة وقبل الله نائي حسوق وقبلنا نا وكدعي دتك وجرمنا يمك مصطفى عجر أي وجلسين sababta ugu gurman waayay ee kuwi xasuuq geystay ugu gurmaday macnaheega ayaa la rabaa ummada Soomaaliyeed inay isweydiyaan iyo dadka reer city anagu waxaan leenahay anagu wacyi gelin baan ka shaqeynaa dadka reer city waxaan leenahay inay cidii inii maqneyn ceela inii qodneyn waxa weeyaan ku qoosta de waxaan oranaynaa untashada wax kale oo oranayn hadal waan dambeynay arintan inay shirqool dad lagu wado ay tahay ee dagaalkuna ay cid walba u dhanayd kolkoro Djibouti en maalin waxa soo dhigay maalin dhaw waxa soo dhigay waa idin tusiye en calan wara waxay tahay waraabe waxa soo dhigay waraabe saddex afar waraabe oo maaragtay isku tagtay gobolka City afar waraabe oo gobolka City dina mid walba dhinac ka joog afarta waraabe hadaan aan dib u eego waxay calaamada kala siteen bay idii sheegay calanka Djibouti ha calanka Djibouti iyo calanka kilalka shanaad iyo calanka kilalka canfarta iyo calanka federaalka dawladda federaalka marka afarta calan bay kala wateen marka tiiba rumowday تي أيا رون نقطة إنا رون تاينا وحا إني عدينا إن محالة ده فيديو غايمك عن كهال لين بابورت ونيسو دينا يا واك بلدقيست ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل
وينك أركي باللي جيست أرنتها أرنتها سوى حي وبهنتها تتك إن مودة إن ما مولا ذا ما رك تهدد جرو ما يصير دونا بهد جوجان إن يدتك وش قيان مودة أيا أيا يكو قوسطه مصطفى عقدر وحويا وينك أركيو أرنتها سعدي وح بينت هاي أي بروباغندا تاينا هل الراديو أنا يمكن يوتيوب كم بانك هلاي ماشي متجوجين إنا يرون تاي إنا بين تاينا ما أنا ما بيننا إيمانا ربنا يسوع لكن هو فيديو صح فيديو قلنا واحد عن تلو اسمه ماها ضد كان واقع هاللي and وحويل مصطفى عقدر هرب وجوجل من عنفرت واجي دادد يا رب كل عين ولو جرو من كرا أو بلا آدم كعالم كاسكو جرو مدو أو اسكو جرو مدو قارد لا قارد وحنا اسكو ترو وما عرفت واحد الله يابه ماها هبس ساعات ضدك ومامولي وهم ذحوينها حدوده سيء إنه إلى علي سدود إياه مارة الشرف تود إياه أهيد سببت وجر من وعي حسوق لي بركعي تجعل الذي سببت وجر من وعي وحقوق من وعي وجر من ذي قبل كي ضدك حسوق وجيسي من واحد وجنين وحبش وجر من ذي وإذا ما أدري ما أنت والله يا بنين إن دتكي الصوماليات ما مارت قبل كسيت ولقو حسوق يا مارت عند فوق مع ديت أو جرمير مشى إن ولقو حسوق يو إنه باوره إنتو زدبك لي وقدري مقلق محل ده إن قبل كي معها إن حبشدة ويرد الدفاع هذا ما يتكي بعداتن دور بقول أوقف أو الصومالي أنا واحد داتسنت هاي إن هل كايسين مريان دتكاس ودول مري أو يري مارك تي إن إسكندر فهو حني واسكوري واحد دفاع دين إن محلها حبشة أرض ودفاع ما أنت نوحي سميي وحو أدري قبل كي عن فرته أي أدري كرجال ضد كي سوماليات أو هانا أنا ومبهن إن هذا الإني عن مالي والبمشان لفردي وحنو باهنه هوري بعنو شرنا سومالي واي كلا تكتي نو البنا وسكت وسكت الشدي وحفي عن إن لكلا تجو أو هذي أي سدن تا أو مارك تي بحب اللي سكوا قبلين أو نوال بقى هذا معمول بان كتير سنة هاي تلاهيد أو أنا بعدك أوجين بأي نجرين تينا دنا حاجة قصتي وكتشتي واحد عيب ما سد أي سومالي نوال بقى أصلا ما يستي معمو أو ميلو دقي أو حدود أصلا ما يستي أو سكوا دفاعيو أو عيدا ما أصلا ما يستي أو عشور أورب سنة يو أو ده سنة يسكول ده ودوين كوجا وردتك قبل كسيتي جوجو وددك بودلان دجنو بكمديهين أما ددك دجن محل رح قالك عيو أما ددك دجن قل مذب أما ددك دجن كسمايو وقومية الصومالية وهوية ودارود وأوجادين وجريروين ومحل رح وددك الصومالية وكاس ونسك دك دجن نقول بق دجن كيسيب سكا جيس ددك قبل كسيتي جوجو and ملا الصومالي إسكو تكتي أي وحكو ضلاده كل خل هلا إياد ماركتي إن أولني إياه إسكا بيرا iya ogaadeen lagu biira iya kibaaba magac ogaadeen iyo la baxay gobolkii dhana ogaadeen ka dhigay markaas ay dad gobolka city degana iya yiraa iya daba socdaan wayniga arkayo haday dan idii hayaan waxun bay idii soo diri lahayeen wayni gargaari lahayeen ciidamadii kolki in cundufa la xasuqay cundufo maalintii la xasuqay ama maxaa la garbaciis ciidamada Soomaalida 100 kilometir bay waxa la dhahaa صدّن كيلومتر بيجرين ماشي أما لاتن كيلومتر بالي أنا ما قلنا لاتن كيلومتر بيجرين أمر أن يقول دفاع أنا أو يقول سين هو كل الله اللي ما هي نيره شرعي مركي عنفرتي ماشي عن عنده فما معركتي إن مقالة قرب عيسى صوغ شيء الهريرينا مصطفى أمر لسيول إذا ماذا يدّد كم هليري عنفرته كدل قاد أو هلكو يكون عليه الباب ده أفرى كسب حان مركا واروح أنا لقرين كرين قبيالد أن لقرين كرين حشاء أن لقرين كرين وحويان أن إسكديد ما أن لقرين كرين مسؤولية أن لإسك كسارين أو أنا قرسومين واروح حاسو وين نقول في لنتها نلها عدد قبل كسيتي تهين أرنتها وين نقول في لنتها لكن واحد يدش يا جاية
سياسي هنغوري أو أنت هنغوري رادي نسي قضية رادي ضد كإن هذا رادي سي قضية دو ده أو ضد كمعركة عد بتباري سي وحكو الدون تاسد وحكو النقن لكن هذا ترى يعني هلا يدور تيه بليان للدورن أدي هبل وحب مسمر دانتين لكن وحاس بالغو قال هذا قالك إن قضية يجريتان للراديو سياد إنه لا دان ضد كأي الله بنتك مركا قبل كسيتي حتى شدان لين هاي عبدو بالبلاف يا برنامج في عن إني صار دقي وعوري نفط على كقاد ونفط على وقاد أيام سمينا إن كاسان تاجر سن هاي برنامج بلاردن ودي غوري هدان كده سن بروين إيو إرر ده ضد قال يوك ودقي يا مارك هنا وحويان برنامج هو حن كده جاي إنك كل بس دي وصعده بيجلين تا بيسوساريستا بيرها إن ماركت مجالين تي ودوين كا إن دبك يو ماركت كرنتاد لوس ما يو علاش ماركت بيا سوساري كرنتاد لوس ما يو إن بيع مشتر لوس ما يدك أو إن لين لس ما يو إن أي يجو هالك أي جوجان بل دتك إيريا دا كنول يا ماركت أضن ت جروجة أما وحاي قوتان وحاي أضن تان أم برامي أضن تان أني وأني جيدي شيء مالين شم بقولون إن عوسا أيا اللي روس أضن تو واقع عوسا اللي يقول لاين جيدي شيء بل محاي هو بيرن وين سد أي دتك كلو بيرتين ما قامي لقو بيرن يين لهين إن مشروع بيرها أو نور معلوماتك كشقيه أو مال جلين لاسم أيه إن ضد كلا لاسم أيه وضد كوي وي مال قشنا يعني لكن طبعا كنا قريبان لسه إن هذا إمي كتيره ده قريبا قفكو معنا بما سمينا قفكو كلا الماء هيو قبو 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 ما هيو وبرف مجوجو قريبا معنا وسمينا يأكل جديس وقلي معنا وسمينا يحوس وكرلين ما قرنا لكن هذا تلاه مشروع بيرة أو ماركت إن عوسك كسب وحه إن دب لو يبينا يا أولج يبينا يا ضد ككله حالها لأن عوسك حالي بقى وباهنا ضدك حالي هستانه نلشودا لو كيسيا مشروع إن بيرت مراها كسب حنا قيبنا واللجاء يبين قيبنا بلاش بدك هلي إن عال كبيها لقصو صار يموتيرك أما صلاي الله سمينا يو قيبنا واحد ويان بلاش بلقى قديقي قيبنا إن واحد ويان واحد ربات سكب حين إن لا يراهو إن وضده واحد ويان إن ده واحد كوس مرة يعانها جيبت كيب جين إن محل ده عاوز كأد سؤاد جويسيد عاوز كماشين بعد دوبه وما ركت إن أوفر سمية ضد كإن لاق كيديو واحد صار ده مشروع عسى أد يأد أيام أوفر غينا هنا إن شاء الله هنا ضد خبير رأه أو إن أنا سكوا جينو أن أنا ماركتي يا مهمة أن قصة ما ينددك مركا مشروع عبان آدي آد أنا سيام بقادينا عبدو والله سيء عبدو بالبلف نفط هذا كقاض ونفط هذا وقاض مركا وكا إن شاء الله كاسين أن كل بمية شيء ده ويح لقاه اللهم بيددك إنه كويا عانو يكون فرصمدي أن يو ماركتي هيرجلين تيسي أنا نصف عنو قرينا إنه دراسة وهاين أم بوقف هو دتك إنه كوب بيجي حريف كوي هينو دكان هداد فروتي ده دكانه بالله لا بقوله دكانه بالله قاعد فري ده واحد مشروع هداد كينت ده وحي واحد ويجو كوب بيهم بمركب بالله لا يعي ولكن أنا معنا لهين أو أنا ميل قرينا أم بتيجي لهين قف كي واحد في عن سمين لهان إن يد جبينا يا أو هنكيس جبينا يا لكن واحد لين هاي مشروع عبان هينا ضد كي خبرة أولى هانا وان هينا oo hadda inaan hawshiisii iyo aan daraasadkiisii aan bilownaan rabna inaad ka soo qayb gashiin ya loo baahan yahay ninki wax ku darsanay iyo ninki wax ku darayba iyo ninki wax ka tarayba marka aad iyo aad bay idii salaamaya waa walaalkiin migil mandal jibuuti oo wacyigelinta iyo maaragtay wixii uu arkayo aanan inigala gaban kana daaleyn intii aan karno wixii waqti aanu helo إن شاء الله خير بيني أجهي وما أدري جبتنا ويدسوا دعائنا إنا إلو إلى هاي معركة فرش خير قبو مركب كاروش بده كوجو أضامي نقلير كي بده جوتة ده كخر ماي إن هاد معركة إلى هاي وإني قد جينا تجرمة الشين يعني رجينا إنا جرمة كوا كعديش شجاع وحديمة كوا إسماعيل عمر نقول لها أما حكومة جبوت هدي أينن
dadka lagu adeegin waxay noqon lahayd in maxaa la dhahaa ay helaan ummadda reer Jibuuti gargaar oo sidan uu Maraykanku ugu doodo ee uu yidhaaha ummaddan ha loo gargaaro, ummaddan waa la diktaatiriyey, ummaddan waa la xaqiray, ummaddan waa la gumaystay, ummaddan waa la gumaaday. Sida uu Maraykanka iyo Faransiiska iyo Yurub ay u tidhaaho ayaad u heli lahaydeen gurmad haddii aynan iyagu u shaqayn dadka. Laakiin ciddii niisoo gurman lahayd bay iyo iska gubeeyeen iyagaa u shaqeeya wadiga arkay. Elle n'a que des intérêts, c'est la formule devenue le refrain du général de Gaulle qui n'aura pas lésiné sur tous les moyens pour éliminer physiquement les dirigeants africains qui ont tenté de se libérer du joug de la métropole. Depuis 1963, 22 présidents africains ont été assassinés avec la complicité des services secrets français, le SDES, la DGSE et la direction de la surveillance du territoire. Ce sont ces trois bras armés qui ont fomenté des coups d'État en Afrique en se servant des valets et traîtres nègres. Les crimes commis par les dirigeants français sont bien connus et consignés dans des livres écrits par des historiens, chercheurs, et les documentaires réalisés par des journalistes courageux. Numéro 1, Sylvanus Olympio, né le 6 septembre 1902 à Kpando et assassiné le 13 janvier 1963 à Lomé, est un homme politique togolais, premier président de la République togolaise d'avril 1958 au 13 janvier 1963, date de son assassinat devant l'ambassade américaine de Lomé lors du coup d'État de 1963 fomenté par Gnassingbé Eyadema. Numéro 2, Major Général Johnson Thomas Aguilleronci, né le 3 mars 1924 à la Lupon, dans l'État d'Oïdreko, est un homme d'État nigérien. Numéro 3, Abdirachid Ali Shermak, né le 16 octobre 1919 et mort le 15 octobre 1919, est un homme politique somalien. Il a été Premier ministre du 12 juillet 1960 au 14 juin 1964 et président de la République à partir du 10 juin 1967 jusqu'à son assassinat. Numéro 4, Richard Ratsimandrava, né le 21 mars 1931 à Tananarive et mort le 11 février 1975 dans la même ville, est un militaire et homme d'État malgache. Il est chef d'État de la République de Madagascar pendant 6 jours du 5 au 11 février 1975, date de son assassinat. Numéro 5, François Tombalbay, Dingerta Tombalbay, né le 15 juin 1918 à Bessada, près de Koumra, et assassiné lors d'un coup d'État le 13 avril 1975 à N'Djamena, est un homme d'État tchad. Ouais. Numéro 6, le général Murtala Rama Mohamed. Wadi gidi shege Mohamed Harbi aka ya inta soo dhanka horeey laakiin lama soo sheegin sababta loo sheegi la ayay edelkaysiin en dadka maanta la tirinay 22 madaxweyne oo ama maaragtay afrikaana ayaa la assassineeyay oo maaragtay Francisco assassineeyay Maxamed Xarbi waxa loogu dari waayay ninkii dilay dadkan dadkoogii baa soo saaray oo taariikhdooda soo ururiyay oo ka shaqeeyay laakiin Maxamed Xarbi ninkii dilay baa ku dul fadhiyay qabrigiisii ubadkii islaantiisii ubadkiisiina balil qaystay marka ka hadday maalinta uu isagu meesha ka tago markaasaa taariikhdiisa la raadin doonaa laakiin iminka ninkii dilay baa ku dul fadhiyo waa taliska maanta Jibuuti ka dhisan marka taas sabab weyn ayay waxaan idin sheegay laana taariikhda adeerkaysiin waa 1960 iyo 1960 maxaa la dhahaa Sankenski in weeyaan waxa Maxamed Xarbi uu ku horeeyay marka saas ay ahayd saas ay idin sheegay igeysta mort le 13 février 1976 est un homme d'état nigérian. Il a été chef du gouvernement militaire fédéral du Nigeria du 29 juillet 1975 à son assassinat. Numéro 7, Marien Gwagi est un officier et homme d'État congolais, né le 31 décembre 1938 à Ombelle et mort le 18 mars 1977 à Brazzaville. Numéro 8, Tafari Banti, également retranscrite et Feribante, né en octobre 1921 et mort le 3 février 1977, est un homme d'État éthiopien. Du 28 novembre 1974 au 3 février 1977. Le 3 février 1977, Tafari Banti est assassiné, Mengistu lui succède comme chef de l'État éthiopien. Numéro 9, Ali Swalim Sachiwa est un homme politique et ancien président de l'État comorien. Né à Majinga à Madagascar, il a été assassiné le 13 mai 1978. Numéro 10, né le 25 décembre 1918 et assassiné le 6 octobre 1981. Est un homme d'État égyptien. Numéro 11, William Richard Tolbert, JR, 13 mai 1913-12 avril 1980, était un homme politique libérien,
président de la République du Libéria de 1971 à sa mort en 1980. Pasteur Baptiste, il a été président de l'Alliance Baptiste Mondiale de 1965 à 1970. Numéro 12, Thomas Sankara, né le 21 décembre 1949 à Yako en Haute-Volta et mort assassiné le 15 octobre 1987 à Ouagadougou au Burkina Faso. Numéro 13, Ahmed Abdallah Abderman, né le 12 juin 1919, mort le 26 novembre 1989, est un homme d'affaires et homme politique comorien, longtemps membre du Parlement français, Sénat, ensuite chef de l'État comorien à plusieurs reprises. Numéro 14, Samuel Cagnondo, né le 6 mai 1951 à Tuzon et mort assassiné le 9 septembre 1990 à Monrovia, est un militaire et un homme d'État libérien. Numéro 15, Mohamed Boudiaf, né le 23 juin 1919 à Msila et mort assassiné le 29 juin 1992 à Annaba, est un homme d'État algérien. Il est président du Haut Comité d'État du 16 janvier 1992 au 29 juin 1992. Ok, warqad baasha waxaan dhigay bishkeygana waan dhigay YouTube-kana waxa iska jirta Facebook-ka. Marka waxa idii sheegayaa in hadii uunan taliska Djibouti haysta in kotoko sano uunan ku lahayn lug Francisco sida talis sida uu kuwa maartay uga qaaday talooyinka iyo uga qaadi lahaa marka dawladda Francisco waxay moodaysin dadka reer Djibouti inay niiso gurmanayso ay gurmad inay hayso ama dawladaha reer Europe waxa weeyaan waa meesha kaliya ee Afrika laga baabiyo laga laayo sirdoonka ugu weyn ee mare Francisco uu joogo marka meel ninkii lahaa ninkii maaragtay adiga ku maaragtay ku gurmal adiga ku wax ku qaban lahaa oo shisheeye oo shaqeeyo shisheeyihii adiga ku soo gurmal lahaa haday dhibaato kugu dhacdana ninkan bay la heshiis yihiin marka ummada reer Djibouti waa aniga ay sheegay waa markabkii ruushka ee nugleerka xambaarsanay badda ku qaraqmay gudaheega ee cid u gurmato Mareykanka waxa la yiri Mareykanku isagaaba markabka jiiraa la yiri oo maaragtay quusiyay midowga Yurub iyo Mareykanku iyaga quusiyay lay markabka Ruushkuna awood u waayay inuu maaragtay markabkiisa uu soo qabsado oo dadka badbaadiyo la soo baxo marka markabkii baad noqoteen taliska Djibouti isaga ayaa in quusiyay oo inigu tala galay dhibaatada aad ku jirtiin iyo dulumka iyo jacsidka iyo nolol la'aanta iyo waxa ay maanta ummada reer Djibouti mutaysatay taliskii Djibouti ka dhisnaaba inigu tala galay Francisco-na taliskan iyo ninkaas Francisco-na iyo dawladihii qarbiguna way shaqeystaan marka insha Allah kuma dheeraanaya arinta aad baan inii salaamaya habeen wacan oo wanaagsan waa walaalkiin Miguel Mandela Djibouti rag iyo dumar intay idaawanaysay intay daawan doontaba waxay idin leeyahay amaana Allah maasalaama. Assalamu alaikum.